صاحب كحون وحي يقول حشاري النبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه يهي ضب ضبنا لما سوره ويستو الجليس الصالح والجليس صوب النبي كدقي أيوك القاضي صاحب ونكسرية صاحب صاحب كحون محوك الشاري إنه لم يديها قف ضب شذا يوكلا نبيلا كدولية بل هذا ند نبيلا شذا ضب ملح لقو الشبار رقع لها يعني كأكفر يسته محاضم ملايين واقيم وضنبس ومرقبته كعافر يسون عفريس بعد كتريس نبي بيلاشيدا يا هذاك فريسات صاحب كحن ان كوريا قال ما كانوا نبي قال عليه الصلاه والسلام مركو كاور رمى صاحبك كدغي ولا تاتي بيتك الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي روايه وحي شيخ سوالات تصحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي gurigaaga keen qof muumina mooyaan raashinkaaga rayo cun qof muumina mooyaan macnaha waxa weey hala saaxiibino ha soo dhaweeyno gurigaaga keen qof liita asumadaha gana ha ku casuumin qof liita sadaqadii lagama hadlayo wala siin kara cid kasta saaxiibka xunee ummad dhan buu halaagay markuu ilaahay ummad halaagay saaxiibka xun buu sabeeyaa suratul fusilat baynu gaar insha allah wa qayyadna lahum qurana فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول ومضأ صاحب حن حن بانو دياريني ومضأها آر كيسان الهلاي وحلق الراعي صاحب حن بوله سبحانه وتعالى صاحبك حني دين تادو خرباه دا دين يسك دين ونكسن خير له نبي قوح حسين دين تكا خربي كرو المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالي قف دينتا صاحب كي أمبو هايستا ورقف ولوبا اسكفيرك هادلا صاحب ايسو سي أنو دينتا كاغا خريبين صاحبكو خاتمة دو كسيوتيا حاكو هرايبا دي صاحبك حوني خاتمة دي كركار كو كو ايدارينيا وفير سنة بمحمد اديركي أبو طالب الشهادة دو لقيمية أبي جهلنا دك تاسو كاغا هيا وحو ليها نعسوبي نينو حالا هاي جيزيا دي ما انتا أدهال كاكا بايدو دينتا عبد المطلب خلافتو إن انتا هذا ديبلو قرسل مايو war baasha xaraga kaga tag sidinkii wuxuu ku istaarayaa furi qabyaalada war fulay han noqon in buuriya isxaj nabiga imu dhageysan in runta sheegayo oo ogaay abi jahal buu dhageysto kharabi karkaarka waydaari hada saaxib wanaagsan haduu ku soo aqfaristana khatumad allah waa ku waafajin kara inakii nabiga la saaxibka ahaa yahuudiga ahaa uu adeegayay markuu sii dhibeenay nabigu soo aqfarista wuxuu ri ashahaado halkii buu ku ashaad aw ku islaamay nabigu kula wareegay calayhi salaatu wasalaam ku aas aabihiina kaga haray saaxiibka xumiin shafaacadu ku seejiya wanaagsan saaxiibada wanaagsan way soo shafaaca qaadaan saaxiib xumiin laakiin kuma shafaaca qaadayo alakhillaa yawmaydin bacduhum li bacdin aduwwun illa almuttaqin dadka taqwada lumba maalinta soo shafaaca qaadaya فما لنا من شافعين ولا صديق حميم ما انت وحنو ارغيه ما هيسنو ارغديه وحا خربت صاحب حنبانو لهي ساك صاحب حكم جنده كسيجيه الله جنده نسيجين عذابك كو هغاميه سوره الفرقان ايات كاخريس ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وأنا عبنا يعلن علي وحليه كم ترهد إذا ما النبي محمد راع محا صاحبك حمايك وكا قرانك وإذا ريوما تهلك سويدك صاحبك حمي وحاسو أيان درها أبو لي وحاسو أيان درها أو نبي كدقي عليه الصلاة والسلام القرآن كدقي sidaan waxa ku jirta ayad kan horeey in dhageysanayna ahlu janniyo sheekaysanaya wa aqbala baadhum ala baadhi yatasaalun wa farah sayhino jannada ku sheekaysanayaano waayha dunyada la iska wareysanay allahumma ij'alna min haula qala qailun minhum inni kana li qareen idbahad la wuxu warniya waxa adunki jiray midan saaxiib ahay yaqulu innaka lamidal musaddiqin
wuxuu oran jiray intuu dhaliilo war ma kuwaa shahaataadahay oo dadka aakhira ayaa waxaa rumaysan baadahay dadka ha noqonin aakhira cidinayna soo saari mayse bal imika aan eegna u leey naartu galee fadalaca fara'ahu fii sawaa'i ljaxiim saasuu eegaya wuxuu arkay saaxiibkiisiyo naarta xagga hoose ka geeraaraya markaasu dabeetana ilaahay ku mahadaqaya ilaahay ka reebay subxaanahu watacaala marka waxaynu leenahay saaxiibka sunaysane silaca kuu xambaarsan hala iska ilaaliyo digniinteenu waa taa weeye intaasoo daliilaynu akhrino qur-aan iyo xadiid balihi saaxiibkaasi ka digaya dad oo dhan waxaa kala kiciya saaxiibka saaxiib wanaagsan hadduu qofku soo dhagaysta adduunyadana soo dhaweysta adduunyadana uu ka horumaraya akhirana uu ka horumaraya haddii kale labadaba uu sheegaya weliba maatida iyo caruurta iyo dumarka loo xula saaxiibka daayartiya siiba caruurta yareed marka ay marxalada muraahiqa ama teenageka la yidhaama saaxiib laadaan dad tidhaa waan saaxiib tiraya saaxiib laan maayo laakiin mid wanaagsan u raadi masaajid ka geeya aqoon fiican la raajiciya tartanka khayr kale uu kaga daydo arrintaa inaynu aada ugu baraarugsanaano aada ugu baraarugsanaano oo caruurtaada aanad ka war la-aanin saaxiibadooda wax weyn weeye wahaadaa ma aquuluhu astakfiru llah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu